Bismillaahirrahmaanirrahiim. War saxaafadeed xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada. Waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan, lagu kalsoonaan karo, kuna qabsooma waqtiga loo qorsheeyey, waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go'an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daah furnaan la'aanta doorashada ee ka soo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan golaha midooda musharaxiinta, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka. Si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin hoggaaminta doorashooyinka, madax bannaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas-uuliyadda hoggaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka ee isagu uu hoggaamiyo. Sidaa awgeed, goluhu waxa uu ballan qaadayaa madax bannaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha golaha wadatashiga qaranka, guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka, isla markaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda. Haddaba, si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan, laguna kalsoonaan karo, waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna magacaabayaa ra-iisul wasaaraha wakiillo u qaabilsan arrimahan, kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada, warbixin joogto ahna ka siinaya ra-iisul wasaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bisha 10-aad 2020-ka iyo 24-kii bisha 8-aad 2021-ka, isla markaana laga faa'iidaysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda. 1. Ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka caqilada, bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursigaa iska leh. 2. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin. 3. Soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga lagumana faragelin karo. 4. Ka hor inta aan la gelin doorashada, kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 5. Waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 6. Guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey. 7. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka, cid kasta oo isku dayda in ay baal martana waa lala xisaabtamayaa. 8. Si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan. Ugu dambayn, 9. Guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkaynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada, golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda. Wabillaahi towfiiq.